Akademiyadda nabadda iyo horumarka Soomaaliland ayaa tartan suugaaneed iyo waliba ciyaaro dhaqameed maanta ka daahfurtay magaalada madaxda gobolka Sanaagaceer Gaabo. Tartankan oo ka koobnaan doona qaybaha suugaanta iyo ciyaaro dhaqameed ayaa waxaa sidoo kale sidaasi la mid ah lagu qaban doonaa gobolada Soomaaliland, kaasi oo aakhirkiisana lagu kala saari doono tartamayaasha magaalada caasimadda ee Hargeysa. Tartan suugaaneedkan oo ka bilowday hotel Gubaad ee magaalada Ceer Gaabo ayaa waxa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ka socda Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Soomaaliland, isuduwaa dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo waliba dalxiiska, kooxaha ciyaaro dhaqameedka halkaasi ku tartamaya iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka sharaxay qaabka tartankani u dhici doono iyo inta uu ka kooban yahay Abwaan Uure Walanwar oo ka mid a mas-uuliyiinta akademiyaddaasi ka socda. Tartamayaasha ka soo qayb galay munaasabadani ayaa halkaasi ku soo bandhigay hibooyinka suugaanta iyo waliba ciyaaro dhaqameedka kala duwan. Haddaan guurti loo wada haroon gaadhka laga hayni oo shirig ku gooyaha ka jirin gurmahalane waa lagu gamaayo amnigu warra gogoshii sifaha dowladnimo samir ku nuro qof kastana xilba saaran iyo sugida maayade saada sharoob kaba beryo sagal ku muuqdayo sifaheeda jiiftada saankeeda wuxuu yahay waxaa saaka joogiya waxaa soo socdee iman siday noqon adduunyadu saatirkan ku caalima wuxuu yidhi dugaag baan nacnay oo dig naga siiyey wixii dacasna soo gaadhay iyo boorkii igu duulay duulkan ku jiray maalmihii diiftu igu haysatay aan la eebaaday iyo meeshii dirir joogay diihaalkii naflaha gaaray ee diibta lagu laayay dad ilaahay waxaanaan ka darin nolosha daanyeerka maantana darkan jooga. عبد الرحمن احمد اللي صار مقاله عير قابو.